السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن غارت هذا نقل حرتي هل كان وبرت يوتيوب كان كلنا أدمر والبنا قد جسيتان وركم واحد يسوق قاعد دونا إن في لا سومالي أو لقدر حلي أورك الشباب إن ما دام إن نين أجاسم واحد أه أو كشقيو مردو بشي أجوست استحلا تكد لما جعاوي إن هو يهي أورك الشباب كنا ترسين هاي إن تدفر بدن أي سوي دينا يسوي مدحتو إذا سومالي لو راح حرك أورك الشباب مركا دولة سومالي وحلو إذا إن سن إسكافير نقفك أي حلك وما جعاوي سو مركا إن واحد هيك كوبنتها مدحتو إذا سومالي واحد كمد أه ايو اجا وحكاها اجا سمها واحد اس ايو اها مركا ان كان لو كن يلحي تونكي محا عبد الله فرماجي انتان لا دورنن ايا وحا لغو سي داي دمانت مركا ان وحانا دمينتي حلوانو كترسنا برلمان فدرال سومالي دولة حش محمد مركا دعي ربتي اكتقد اي اهات مركا وحالي هاي دمانت ايا لغو سي داي مركا دمبانا ان هالكاس ايا اسو اشاك هاد كور كودا عمي دقال كور اما دولة سومالي اورك الشباب اسكور اما دان انو كودا عمي كانت ترسنا اورك الشباب marka in hadda waxa la leeyahay hay'ad sirdoon oo amni ayaa dhaxgalay in hay'adda NISA ayaa ba degnin maalmaha dhan soo jeedinaysa waxa sheegaysay in masjidka ee shuhada ay ku dhex yaal madaxteeda Soomaaliya aan lagu dukanin sabab la xiriirta xagga amniga oo laga cabanayo marka ay waxa sheegeen in amniga hay'adaha amniga ay heleen in madaxteeda Soomaaliya la weerar rabo marka xoghaas iyo isdabagalka marka baaritaan ayaa ku bilaawday marka baaritaan ku bilaawdan waxa la soo ogaaday agaasim waaxid kan inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ilaa haddana ka tirsan yahay marka agaasimahani markii uu xogta oo helay in la raadinayo oo dal dabagal lagu hayo ayuu meesha ka baxsaday marka waxa la leeyahay wali meel dheer ma jiro magaalada Muqdisho ayuu dhinac kaga dhumanaya marka maalmahan NISA ayaa waxa sameeyay baaritaan ee Mahad Maxamed Salaad iyo ururka NISA ayaa waxa sameeyay baaritaan ahlaal ah oo qof qof qofka shakhsiga la baaraya qof ah xil loo magacaabay baaritaan ayaa lagu bilaabay xataa wasiir hadduu yahay hadduu xildhibaan yahay baaritaan aad u kulul ay ku bilaabeen dadka marka ninkan baaritaankii ayaa lagu soo ogaaday in qof kasta oo ogaasimo waaxid ama madaxtooyada ka shaqeeya ama booliis ah ama sargaal ama kulli waxay sameynayaan hay'adda NISA baaritaan gaar ah ay u yeelnaayeen marka dabagal ay ku sameynayaan dabagalkii ayaa waxaa caddeeyay in ninkan ogaasimo waaxidka uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab kadibna markii la ogaaday oo asagana xogtii uu helay in lagu soo wajahan yahay ayuu ka baxsaday meesha laakiin waxa la leeyahay waa lagu daba jiraa magaalada Muqdisho ayuuna gees ka joogaa in waxaana ku dhumanaysanaya leeyahay magaalada meelo ka mid ah marka qofka magacaabaysid inaad iska hubisid horta waa muhiim in dowladda xashi maxamed waxyaabaha lagu eedeeyo xakamayda inuu ku degdegay qofka la magacaabayo qof baa loo keenaa ama nin saaxiibkiisa ama nin mas-uula u keenay waxa la leeyahay qofkan in magacaabo aniga wato saan waayo ur dhamjiidan ka tirsanahay in dad aan islahanahay isfahmeyna saan waayo qofka ay magacaabo ninkaas marka qofka qaraabo inuu yahay laga yaabaa oo qaab qaraab ahaan shaqo in loo siiyo uu rabo laakiin uusan xogtiisa iyo waxa uu ka tirsan yahay uusan ogeyn marka taasoo kale waxay keeni kartaa dhibaato far badan xashi maxamedna waa lagu eedeeyay arrimahaas degdega inuu dadka ku magacaabo marka in agaasim waaxid inkastoo hadda asaga magacaabid looga baahnayn laakiin in dadka madaxtooyada ka tirsan ayaa isheeg magacaabay oo agaasimayaasha madaxtooyada dad kamid ayaa magacaabay kolba sida dareemi karno laakiin sideedaba way fiican tahay inaad iska xaqiijiso qofka xilka u dhiibaysid maadaama xil aad hayso dowladda Soomaaliya ninka ugu sarreeya aad tahay ragga ka hooseeyana u sheegtid oo dhahda war dadka magacaabaysiin dad la xaqiijiyo la hubiyo ha la ahaado inkastoo magaalada Muqdisho waxba la xaqiiji karin oo qofka ku dilaya qofka ku dhaafay aadan ogeyn haddana madaxtooyada Soomaaliya degniin ayaa laga bixinayaa in xaaladeeda inay halis ku jirto maalmahan dhanna qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay naftigeeda in hay'adaha amniga inay taxadaraan oo ay dhibaato dhici karto ay leeyihiin ururka Al-Shabaab waxay weerar qorsheynayaan inay weeraraan isheeg xarumaha waaweyn ee dowladda madaxtooyada hay'adda NISA xarunteeda meelo fara badan isheeg ayaa looga baqayaa inay ururka Al-Shabaab weeraraan marka haddii madaxtooyada iyo NISA looga baqayo Al-Shabaab meel ay dhaafayaanba ma jirto marka cabsida saas ayay kusii badanaysaa ninka agaasim waaxidka ahayna hadda uu baxsaday rag fara badan ayaana laga yaabaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab haddana ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya waagi hore waxaa lagu eedeenayay dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali qeyre inay ka tirsanaayeen rag fara badan oo hay-adda NISA ka tirsan ururka Al-Shabaabna la shaqeeyay ayaa lagu eedeen jiray marka hay-adda NISA oo ayada amniga oo tii ugu sarreysay ah haddiiba leeyahay dadaa ka tirsan oo la shaqeynaya dowladda haddana oo weli ilaa 3 qofood hadda kor agaasim waaxidyada ahaa oo ka tirsanaay hay-adaha agaasimayaasha ka ahaa ayaa la soo eedeeyay 3-2 ka mid ah weli way shaqeynayaan hal midna ma joogo oo ma shaqeeyo marka NISA naftigeeda waa eeda way ku jirtaa oo waa lagu eedeeyaa in hay-adaha ay ku dhex jiraan ururka Al-Shabaab in dowladda inteeda kale lagu eedeenayo hadda hadii madaxtooyada lagu dhex arkana war maba jiraba cabsida meesha ayay kasii kordhaysaa marka hay-adaha amniga iyo taxadirkooda iyo howlahooda wax badan ayaa iska bedelay oo hadda baaritaanka iyo dabagalku badan yahay laakiin hay-adaha wax baaraya naftigooda laga shakisan yahay oo qof aad isku halleyn karti malahan magaalada Muqdisho saaxiibka ay kan ku dilay kala ma taqaanid in hay-adahii amniga hadii madaxtooyadii looga baqayo dadkii dowladda u shaqeynaya laga baqayo oo la leeyahay in dowladda ka tirsanaa macnaha laga baqayo inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay oo cabsi iyo dhibaato fara badan oo ay ka jirto madaxtooyada Soomaaliya iyo agaarkeeda
aad iyo aad ayaa looga baqayaa in ururka Al-Shabaab ay ku dhex yeeshaan saameyn fara badan oo weyn. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga yaabaa leeyahay inay ku jiraan, in Madaxtooyada Soomaaliya inay dad ka shaqeeya ka mid yihiin lagu leeyahay, NISA inay ka jiraan laga yaabaa, dowladda Xashid Maxamuud iyo dowladda Maxamed Cabdulla Farmaajo inta waa lagu eedeenaa ururka Al-Shabaab inay ku dhex jiraan. Marka dadku waa dadkii dad walaal ah isku warqaba waaye, laakiin si haddii loo fiiriyo waxba la isku isduugaya. Marka waxaan leenahay halkaas hala digtoonaado, intaas haddaan ka gudubno xiwarro halkaas ka soo kordho iyo dhibaatada halkaas ka jirto iyo agaasi muwaxiidkaas la qabtay iyo faahfaahinadiisana insha allah waa heli doontaan. Waxaa kaloo arrimahaasna waa arrimo sir oo xog aan helnay. Marka waxaa kaloo hadda la sheegayaa magaalada Hargeysa in lagu toogtay 4 qofood oo dambiilayaal ah, hore u toogtay dad Soomaaliyeed. Marka 4taas qofood waxaa ku jira nin sargaal ah oo gabar masaakiin ah ku dilay magaalada Hargeysa, asagana maanta waa la toogtay. Kuwo kale ayagana dad ay shacab ayay ku dileen oo magaalada Hargeysa iyo meelo kale kusoo dileen. Marka xabsiga Mandheer ayaa lagu hortoogtay, dadka shacabka ayaa laisugu yeeray, saraakiisha amniga iyo dowladda rag badan oo wasiir ayaa halkaas yimiday kana soo qayb galay qaabka loo tooganayay. Marka wasiiradii iyo dadka halkaas kasoo qayb galay waxay ujeedeen digniin aad u culus, maadaama mar walba qofkii la dilo in qofkii dilan loo dili doono. Marka hay-adihii iyo amniga aad ay uga hadleen, waxayna dhaheen ah la joojiyo dadka la dilayo, qof kasta miiska ayaa la geyn doonaa, tiirka ayaana hursan hadduu qof dilo. Marka waxa aad loo eedeeyo, aad loogu xumaa sargaalkaas oo gabadha masaakiinta ku dilay magaalada Hargeysa, oo aad baryaan loogu hadalhay muddo fara badan dhibaato u geystay gabadhaasi iyo dadka qoyskeeda oo wadna xanuun ku dilay, asagiina dadka shacabka ina aad ugu xumaadeen dhibaatada uu sargaalkaas geystay. Asagana maanta waa la toogtay, 3 nin oo kalena waa la toogtay. Waxaa kaloo jiray nin kale oo asagana 5aad ayaa jiray, 5 qofood oo miiska ayaa lasoo wada saaray, 4da 5tooda iyadoo la toogan rabo ayaa hal qof laga sii daayay xariga, waa qof nasiib badan, nin asagoo toogasho ku xukuman laga furay tiirkii ee lasii daayay, wax uga farxad badan ma laha. Marka ninkaas waxaa laleeyahay labada reer ayaa heshiiyey, oo qofkii uu dilay ninkaas iyo waxaa ka heshiiyey iyo ninkii qoladii wax laga dilay, waxayna isku afgarteen inay diyo kala qaataan, ninkaana tiirka laga furo. Marka taasoo kale way dhacday, laakiin ma uma badno, inta badan ma dhacdo. Marka farxad ayay u noqotay qoyskii ninkaas oo ka dhashay, inkastoo dadka oo wax ka dilay ay weli xanuun dareemayaan, haddana way iska cafiyeen oo dilkii toogashada ayay ka cafiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan. Halkaasna ayaa ninkaas lagu furay, dadka qaarna farxad ayay dareemayeen, qaarna ilin ayaa ka socotay oo qoyskooda dad la tooganayay ayaa jiray oo isheeg 4 qofood 4taas qofood la tooganayay qoyskooda, xataa meesha way joogeen naxdin iyo walwal ayaa ka muuqday. Marka nasiib waa nin isheeg dad dilay horta in lasii daayo, shareecadu ma qabto in lasii daayo, shareecadu way qabtaa markii oo labada qoys is ogolaadaan oo diyo laga qaato, laakiin haddii qofka cafin waayo waa in la dilaa, nafsu binafsi waay. Marka taas marka waxaa leeyahay 4taas qofood waa la toogtay. Somaliland waxaa leeyahay waxay dhaheen go-aan ayaan gaarnay, qofka qof dilan miiska ayaan saaraynaa, haddii taas ay dhici weysana waxaa waaye waxay dhaheen dowladnimada ma shaqeynayso, shacabka Somaliland waxay ugu digeynaa inay dhibaatada iyo dadka dildilaa ka fogaadaan, hadday yihiin ciidamaduna waa u digeynaa ayagana inaysan dadka dhibaateynin. Marka halkaas ayay isheeg lagu soo dilay 4taas qofood oo dadka hore u dilay, oo nin kamid a sargaal booliiska Somaliland oo kamid ahaa, kaasoo dadka aada ugu xumaadeen markii uu dilay gabadhaasi Soomaaliyeed. Marka kaas arintaas markii oo saas loogu gudbo, halkan qof asagana waa lasii daayay oo qoyskii labada qoys ayaa ka heshiiyey. Marka taas arrimahaas oo dhan halkaas ayay ka dhaceen. Waxaan ku casirinahay marka YouTube-kana subscribe, like, share, tan lagu daataan, tan kulantan dambe xiisal waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.